maxaa ka jira in Jose Mourinho laga burin doono shaqada Manchester United maalinta Sabtida. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo ku aadan mustaqbalka tobaraha xilligan hoggaaminaya kooxda Manchester United ee Jose Mourinho. Mourinho ayaa sida aan la socono guuldarooyin kala kulmay kooxaha kala ah West Ham United, sidoo kale wuxuu barajo la galay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Maamulka sare ee kooxda Manchester United waxay cadaadis kala kulmayaan ciyaartoydii hore ee kooxdan ugu horeeyay Paul Scholes. Sidaas darteed, majalada The Sun waxay warineysaa in tobare Jose Mourinho laga burin doono shaqada tobarnimo ee kooxda Manchester United waa haddii uu sabdida guuldaro kala kulmo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Newcastle waa mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan horyaalka dalka England ee Premier League, laakiin Mourinho ayaa loogaan doonaa qaabka uu u gudbi doono kooxdaasi. United ayaa ku bilaabatay qaabkii ugu hooseeyay tan iyo 1989-kii sababtoo ah waxaa laga reebay tartanka Carabao Cup, kulan ay la dheeleen kooxda kubadda cagta ee Derby County. Sidoo kale, Valencia ay baraaje la galeen kadib iyagoo maalmo guuldaro kala kulmay West Ham United. Arrimahaas oo dhan iyo hadalheynta ka jirta gudaha qolka labiska ee kooxda Manchester United waxay sababaysaa in United ay shaqada ka burin doonto Jose Mourinho. Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda ugu horeeya Paul Pogba, Anton Martial, Eric Bailly ayaa la sheegay inay isku dhaceen Mourinho. Waxaa kaloo sii dheer in Alexis Sanchez, oo isna ka mid ahaa ciyaartoyda Mourinho inta badan ku tashanayay, inay isku dhaceen. Saa darteeda, Zinedine Zidane tobarihii hore ee kooxda Real Madrid ayaa loo badinayaa inuu beddel u noqon doono Jose Mourinho. Waxaa se la ogaan doonaa natiijada Newcastle iyo Manchester markay dhamaato go'aanka ay qaadan doonaan madaxda sare ee kooxda Manchester United. Waad ku maasantahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe channel-keena si ay kuu soo gaaraan wararka kubadda cagta.